المادريال واني بالسلامي نال كسوات شوق تاني وقتك استيدي انتهي ما انت وحن شوقنا تلو بشاروي بريا وسكاك انت باش دابي يا وسكاك هاي دوش تانية قبلي بشار لو رجري يا قولوا هولا لو حن شوقنا ماشا وحل يراه ضاع حيوة ما قعيد هاد بشاروي سبرباي نعم ما قعيد محاي تلو ماي ماي ما قعيد وين حسب صنع دمبرسيت وين كوده مش أسن شوقنا إلى هيكم السنة الجديدة هل قاسن فدنا مش أسن شوقنا واريا بشار هذا إمي كبا وحنو قاذينا وايد سلامي أصحاب القيمة بغن وحيرن فيسبوك في ميسي موسى يوتيوب شنن كا في ميسي موسى وقت كستا يا تايم كستا يدين تابا يدكو السلامة يا وحرشين أنا نبض قبطان في عنتي دمانتي با أصحاب تاك كل قيمة مات وحن كيرا ما برسي عدي مقش هو مقش عدين مغلين غا مقش وميلا ذو قرب بذن إلى هيكم سمد دين دين حارة غاية وحياة دوقف يا عكي ولبا حيدي الشيء يا سرير لما goobtaasi waxay aad ugu fiican tahay sirir baydi sheegaya dad kala maanayaasha ma taqaan waxa sharuuc asarka ama todoba baxa go goob loogu tala galay ee dadka isjecel oo kale waa meel ma taqaanaayo ilaahay kuma sima diidee xubigooda si lama jabaareysa horta anagu cid laan ku tagnay aniga gabadhi bishaara ahayd meel waxba kuma nahaynin laakiin si dadka wax ku hayaayeen u sheeginaan leenahay meeshaasi ha moogaanina oo ha ka maqnaanina yimaada oo idin soo tilmaamaya weliba cid u baahata goob qurux badan dawa idinkaas waa idinkaas kowda iminka baddaasaan waxaan gelayaa adu waa badda walaashii walaash baa keligay ka xaynaya obala inaga hor karan male meeshaan kurina kowdaha saan u kaxayna waa arkasaan horta waxaan suwaag cunaya waa bun iyo fruit xaggaana wax cuntaan bc waxaan u garan weynay ayaa soo cunay kowdaha calooshii boqol iyo konton waxba isugu tegay waxay aan samaxay ila samaxday waxaan ku cunay buu la cunaa adigu wax cunay iminkana meesha badbada walaasheed baan galayna saas oo taa fiima dhaydi qofal buu ka haysanaya ma aanu wasbuu aanu ku miisan ku dhimba ku jira adigu way dikaasi in ku ku sii socda meeshi badda walaasheed way dinka si wanaagsan ma u wada yaa tiro walaa cajiib waxa ka baqayeen in ma tan xiyaba si tiin badan oo badan kan waa muriyo hore ay samaysanayeen kan waa saan ilmaadareyaal tawaniga idin sheega qolkan akhiira cidi kareysanayd bal iska raba waydinka sidii horeba bilanteenu ahayd waxay ahayd in doonta la kaxayn doono laakiin gabadh fuleyada ay la socotay waxay diiday inay keligeed korto baalkii laashka saaxiibkii isaguna weeyaanay kadib saasay ku suuro gashay inay la kaxayaan
conditioning.